waxaanu tacsi u diraynaa haddaanu nahay deegaankaas reelelkase odayaashiisii culimmadiisii maamulkiisii waxaanu diraynaa tacsi weyn oo ballaaran baanu diraynaa waxaanu u diraynaa eheladii iyo muslimiintii iyo ubadkii uu ka geeriyooday sheekh cali axmed faarax cali dheere uu ka geeriyooday baan diraynaa tacsi waana u ducaynaynaa sheekha waxaan leenahay ilaahay jannatul firdowsa ha siiyo ilaahay jannatul firdowsa ha siiyo inkastoo aan yowmulciidkii kaga hadalnay oo maalintii ciidda ahayd aanu tacsidiisa iyo xogtiisaba diray haddana warkan waxaan rabnaa inaan si guud u sheegno mowqifka qabiilada culummada deegaanka haddaanu nahay deegaanka leelkase haddaanu nahay oo culimmadiisii nahay waa ceebaynaynaa falka fal xun oo shaniic ah oo munkar ah oo shareecada ku xun oo caqliga bini aadamka ku xun ayuu falkaasi ahaa fal xun buu ahaa waxaa falkaasna aan u tiirinaynaa dadkii hay-adaha amniga ahaa ee joogay ee degmada gaalkacyo weliba qaybta galmudug xaafiiskii xiray oo ku noqnoqday ayaanu u tiirinaynaa annagana waxay naga galeen gaf haddaanu deegaanka dadkiisa nahay gaf bay naga galeen mayd bay noo keeneen mayd bay soo qaadeen oo soo safariyeen wax la arki jiray ma aha wax hore u dhacay ma aha haa bal caqligaa fiiriya ha mayd baa naloo keena oo nala soo dhex dhiga saa subaxdii lagu waraabisay waa wax cajiiba waay ciddii halkaa lahayd oo ciidanka lahayd oo saraakiisha lahayd oo dowladaha ka tirsanayd ay hoos joogaan dadkaasaa falkaa iskaleh falkaa dadkaasa iskale waxaan codsanaynaa ciddii awoodo oo awood ka sarraysa leh inaysan ka harin mid yar iyo mid weyn inaysan ka harine falkaa dadkii lahaa ay u ciqaabaan waxaan aada uga xunnahay oo mar labaad ka xunnahay falkaas in la soo qaaday oo nala dul keenay mayd walaalkaya ah oo shiikhaygiga inta la soo dilay inala dul keeno waanu cambaaraynaynaa marka hore falka laftigiisa iyo falxumadiisaan cambaaraynaynaa marka labaadna waxaan cambaaraynaynaa in nala ku tufantiryoodo taasoo loogu talagalay in dadka ehelka ah oo deegaanka wada degan in lagu la isku diro dhibaato laga dhex rido waxaan u aragnaa inay tahay arrintaas arrin foolxun oo aana qaban oo foolxumo ah waxaan rabnaa inaan tilmaamo falkaas dhacay oo shiiqu ku dhintay kama turjumayo aanana uma aha nabaddii dhaawacu gaaray oo labada beelolo walaalaha ka dhexaysay aana uma ah waanu ka ballansanayn muddo dheer nabaddii aanu ku wada joognay walaalahayo heshiiska aan ka gaarnay shil baa ka dambeeyey shilkaa ballan baan kalahay ballankaasi wuxuu ahaa in cidday ku dhacdana isxakamayso ciddii wax geysatayna ay waajibkii heshiisku ahaa ay ka soo baxdo waxaan ogeysiinaynaa ummadda soomaaliyeed iyo midda gobolka mudug iyo gobolka barbarkii uu ka dhintay ninkaasi isagoo naga wada dhintay in falkaasi yahay fal argagixiso oo dhab ah inuu ahaa waxaan uga tacsiyaynaynaa ciddii gobolka mudug joogtay barbarka soomaalidu abtiris bay sheegataay oo ehelnimo iyo qaraabo dhow la ahayd si gaaraan uga tacsiyaynaynaa waxaan uga tacsiyaynaynaa ummadda gobolka mudug joogta dhammaanteed waxaan kaloo u tacsiyaynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba falkaasi waa fal aan ummadda dhacdooyinkii soo dhici jiray iyo dhacdadii dadkaani ku dhaqmi jiray aan ka turjumaynin meeshay leedahay waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska xajaar iyo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedka qoorqoor axmed kaariya qoorqoor waxaan leenahay xaajadaas si dhab ah ha u galeen maslaxaddaas meeshay jirta ha u dhigeen ciddii maanta isku gudubta waa waxbi isweeye waxaan leenahay waa fal cusub oo la furay iyo beej cusub oo la furay waxaan leenahay si arrintaasi u dhacdo inaydan u dhicinin mid ka dambaysa cadaaladda ha la waafajiyo xaqa ha la waafajiyo meeshay jirta ha loo dhigo mishinkaas iyo shilkaa lagu beegsaday sheekh cali waxaa lagu beegsaday amniga gobolka deris wanaagga dadka ehelka oo wada degan
waxa lagu beegsaday dadka wax galka bulshada u ahaa oo kulligood waxa la yiraahdo shil qolkaasi uu sameeynaayo si adag ayaan u dhaleeceynaynaa oo u cambaareynaynaa falkaas iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii fulisay iyo ciddii ka qayb qaadatay sida maxaan ku yiraahdaa culimada iyo maxaan ku yiraahdaa dhaqanku ay u codsadeen baan u codsanaynaa baaritaan xalaal ah oo dadka faa iyo awood u leh inay arrintaa baaraan meel kasto ay lagu la gashana la dabagalo sababtoo ah Sheekh Cali wuu dhintay laakiin falkaasi wuxuu khatar ku yahay gobolka oo dhan. Kusoo dhawow macmiil naqshada cusub ee application-ka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Wafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load From. Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya Sendi. Kadibna dooro Kaftoon. Taaba Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeynna taaba Confirm si aad lacagta u dirtid. Wafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.